daawadayaasheena meel kasta oo aad joogtaan kuna soo dhawaada muuqaal cusub waxay noo mareysay Lucas Reedi oo lahaa aniga ee ka dambeeyay inay burburto dhabtii ma garanay sida ay wax noqdeen go'aankii aan qaatay maaha mid wanaagsan laakiin way dhacday kadib ayaa waxa la gaaray imtixaankii ugu dambeeyay kuleejka shakhsi walba wuxuu ku haminayaa inuu noqdo mid ku horeeyay kuleejka dadaal dheer kadib waxa inoo dhamaaday imtixaankii qof walba wuxuu isku diyaarinayaa heerka labaad ee waxbarashada sidoo kale ani Lucas waxaan jeclaysan inaan mid noqono waayo waxaan ahayn saaxiibo si aad isku jeclaa kadib ayaan waxaan bilaabnay heerka labaad ee waxbarashada sidee ahaataba sanadooyin kadib ayaa Lucas soo bandhigay xiriir jacayl runtii marnaba isma lahayn Lucas ayaa jacayl lab ku qaadi doono xilliga waxaan ka aaminsanaa inuu yahay jacaylka mid waqtiga lagu lumiyo markuu soo bandhigay anigoo aan jawaab siinin baan ka tagay maalinta ilaa iyo habeenkii waxaan ka fikirayay sidaan ka yeeli lahaa jacaylkiisa haddii aan ka diido waxa burburaya saaxiibtinimadeena anigoo taa ka faa'iideysanaya ayaan ka aqbalay runtii ma maleysanaysid farxadii uu farxay markii aan ka aqbalay aniga marnaba ma jeclaan Lucas waxaan u haystay inuu yahay saaxiibkayga qaaliga ah markii aan sida u wadnay xiriirkii baa waxa soo maray waqtigii ugu xumaayay abid waxa geeriyotay hooyadeeda labaad oo aan aad ku jeclaa waan murugooday waayo hooyadeeda iyada ayaa iga wanaagsaneed sidee ahaataba waan iska sabray intii aan murugsanaa wuxuu ahaa shakhsigii madadaalin jiray iguna bedeli jiray farxadda laakiin tan iga maqnayd ayaa waxay ahayd inta jirnimada laga noqdo qalbiga inkastoo isaga uu wax ii awoodin laakiin waxaan ka heli jiray farxad taa kama dhigin inaan jacayl u qaaday waayo waxaan u haysan jiray inuu yahay saaxiibkayga qaaliga ah kadib ayuu wuxuu sameeyay arin aan aad ugu xumaaday isagoo ila tashanayo family-giisa u sheegay inaan iswada jecel nahay isla markaana rabno inaan isguursano family-giisa ayaa imaaday gurigeena si ay ugu wada hadlaan arinta guurka run ahaantii qoyskayga aad ay ii jeclaayeen markii loo sheegay way ku farxeen aniga markii aan imaaday guriga ayaa la sheegay arinta dhabtii dadka qaar markii guurkooda loo sheego way ku farxaan laakiin aniga wuxuu ahaa midkii aan ka naxay waxaan ahaa gabar wax barata kadib ayaan waxa u sheegay qoyskayga in liigu soo qaadi karin wax la yiraahdo guur ayadoo ay taajirtay ayaa maalintii labaad wada kulannay markaa baan weydiiyay maxay tahay arinta guurka waa ogtahay inaan ku jecelahay adna ay jeceshahay maxay tahay sababta aad ku diidaysa guurka markaa baa waxaan ku yiri warniyo war aan ku siiyo aniga kuma jecli ilbirqsi xataa kuma aan jeclaan waxaan diiday in qalbigaan ka jibiyo waayo waxaad ahayd saaxiibkayga qaaliga ah laakiin hadda danta ayaa qasabtay inaan runta kuu sheego sidoo kale waxaan kuu sheegayaa waxaad tahay shakhsi aan marnaba u qalmin inaan jeclaado ma ogtahay qoyska aad ka soo jeedid ma isweydiisay waxa idinka tihiin markaa baa leedahay waan ka guursanayaa markii aan ku dhahay hadallada aad ayuu u ilmeeyay ma ahan naceeb aan u qabo laakiin waxa iga keenay waa xanaaqan markii xanaaqay xitaa naxariis yar way galweeday markii aan ku dhahay hadallada kadib ayaa lii sheegay in daraadeedu dhimirka u beelay waatan qisadii xanuunka lahayd aan geystay hase ahaatee sanadkii 2010 ayaan booqday hospitaalka dhimirka ku yaala xaafadda Kosley markii aan arkay xaalado ku jira aad ay ugu xumaaday kadib sanadkii 2016 ayaa la sheegay in dunida uu ku holeelay waana mid aan ka shalaaniyo markii aan soo xasuusto family-giisa waxaan ka codsanayaa inay iska qeexafiyaan waa ogahay wixii aan sameeyay inaan fiicneen ciqaabtiisa wixii ugu dhici karo way ugu dhaceen laakiin hadda waxaan idinka codsanayaa inay iska qeexafisaan haddaba waxaan idin sheegayaa weligaaga qof sabool ah ha ku bahdilin inaad hanti leedahay waayo aad ay u xanuun badan tahay waxay u keenaysaa qalbi jab waad ku maasan tahay muuqaalkan haddii aad daabatay waxaan kaa codsanayaa inaad la gareyso sidoo kale la wadaagto asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahay fadlan nagu soo bir si aad u hesho wax walba ku saabsan qisooyinka aktarada fikirkaaga qaybta hoose faalada nagu soo gudbi waxay noo tahay dhiirigelin aad weyn magacu waa Maaman Cabdilkariin